هذا واحد ست وسخت كوجي شراء كورنيل سعيد عول كام عارة أو كوسو جندل كاسو تركيا وبهرين كورنيل كوسو دواو تي في جاي ستار والواحد نجور بحساء عبد الملك شيخ موسى علدان ومدوي كودن بيكو حنا سومالي لان وحركي سددكو السيابة كل الدول واركيين بلادن كاسو واركتا عبد الملك وحري هاي وحنا حري لا ما أمان كحري وحن واركاد يقف أما الدنب هلقوها أما الدنب هلقوها يا لحري أو حرن وحن نفلا يا أولاي هاي مدحوينها جمهورية سومالي لان دقساء عدالتها هلور كيرو وحن أنقو واركاد يلين لحري أو حبسي قلكيري أو حرن أيان واركا وحن نفلا يا دينو دوان عدالتها للدورة صحفي الصمفلة عبد الملك شيخ موسى علدان وحوضي رضا الصاريس لمر كان وكو يهوين إذا مدحوينها كا كام عدى برواقه إما قلده هرقيسة إن أي في دين صوت دينتا كريسمس كا والآرين قاسي دي بعض واركتا بسم الله الرحمن الرحيم أرجو ببرر تكوين أرين تاسي هدي أي تشتدد بدن بعد دنبيل أيال نقنية وسارد بدن بعد نقنية وحوه يقف ويسكمسو كالي كرو ودنكا sharci uu ku soo galay wuxuu wadana wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo qafta ayaa ruqsad siisay iskuulkan iyo jaamacadan in hadii arintaas ay cadaato oo Cabdimaalik waxa uu sheegaya xaqiiqad noqoto dambiilayaal fara badan baa deejira oo kaabay inay joy diinta fidiso marka kiiskaasi dee waa kiis baaris u baahan oo lama ammaanka iyo baarlamaantariga iyo wasaaradaha badda uga baahan baaris u baahan Cabdimaalik Muuse Cabdoonna wuxuu u baahan yahay in hadalka uu sheegay dee mar horeba uu la weydiiyo oo uu caddeeyo haddii uu waayo caddayn waayana dee maaragtay uu isagu dambiilo noqdo ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 كورنيل waxaan nooga warbixisaa bal arrinkii idinka iyo xukuumadda idin dhaxeeyay heshiiskiini bal halkuu ku dambeeyay arrinkii heshiiskaygu wax badan waa ka qabsoomeen inta ka hadhay oo iska dhamaanaysa insha Allah bal adigoo noo sheegi kara maxaa ka qabsoomay maxaa sa harsan bal adoo soo koobaya ay ruuxi ahaa waxa harsan cidina kama biltacaamiso lama sheego waa dhamaaday inay dadawad garaysay caayimada waa la qaramayay nabadii dalka waa la xiray dekedii waa la sameeyay wadadii ceer gaba waa la sameeyay qorshayaal badan oo xarayna waa jira waxaan kaloo kugu darayaa fariin baan halkan ka dirayaa fariintan waxaan u dirayaa laamaha socdaalka laanta socdaalka ee wadooyinka iyo xuduudaha iyo waxaan ku dhahay dadka bari iyo galbeed basaska yaryar waxaa soo dhami waxay soo guraantay ayay soo guraan dariska waxay ka soo qaadaan wadamada dariskay ka soo qaadaan sida runtii la dee iyagunbaa arrinta shirkadaha sunbar tigidada u jara dowladdu ama laanta socdaalkuna warka ma hayso lama ammaanku waa inay halkaa u fiirsadaan oo ammaanku sugaan xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneen ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahab shiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group